halkani waa warqaba TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamida yuu ka dhumanaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin oo qarsoodiyo ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha wuxuu ka baxay magaalada caasimadda ah Muqdisho iyadoo si weyn loo xakameeyay xogta safarkiisa safarkan ayaa qorshihiisu ahaa inay si cidna ogaan balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn daah qaaday sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar la qariyay uu ku tago waddanka Imaaraadka Carabta qorshayaasha rasmiga ah ee ku duugan waxaa sidoo kale warqaba TV uu jawaab rasmi ah u helay su'aal dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo ah yuu ka dhumanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku qasbay in hadda safar qarsoodiya uu ku tago waddanka Imaaraadka Carabta maxayse tahay sababta rasmiga ah ee xilligan safarka saameyntaas leh ee la qarinayo haddana uu ugu tagay waddanka Imaaraadka Carabta waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee sababta culayska saartay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkana kulan ay ku yeesheen gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano muhiim ah waxa ay si toos ah u qorsheeyeen qaabka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanku gabi ahaanba Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen gobollada Shabeellaha Dhexe Hiiraan iyo Galgaduud oo qaybtood bartamaha Soomaaliya ay yihiin qorshahan iyo sidoo kale qaabka loo naqshadeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana waxa weli uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa halkaas waxa uu kulamo kula yeelanaya madax ka tirsan waddanka Itoobiya waxaana la filayaa in sida warqaba TV horey uu baahiyay safar uu ku tago magaalada Jigjiga xoga soo baxayse waxay sheegayaan safarkan in laga dhigi karo mid qarsoodiya dawladda ayaana u muuqata hadda inay isku wada aqoonsatay safarro wada qarsoodiya inay gasho qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodiya oo aan horey loo shaacin waxa uu ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan risir rasmi ah looma shaacin maalintii labaad ayuu isagoo aan rasmi ahayn jooga dalka Imaaraadka Carabta waxa soo baxay macluumaad la xiriira safarkiisa iyo waxyaabaha uu daaran yahay waxaan sidoo kale ogaanay su'aal aad la isku weydiinayo oo ah cidda ku qasabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka inuu qariyo sida warar lagu kalsoon yahay ay warqaba TV u sheegeen madaxweynaha ayaa horey u sii kaxaystay xubno kooban waxaana safarka aan qayb ka ahayn mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya wararka aan helayno qaybtood waxay tibaaxayaan in madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay ka wada hadlayaan sidii taageero dhinacyo kala duwan ah loo siin lahaa dowladdiisa dhinacyada laga taageerayo waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo sidoo kale militariga oo dagaal culus muddooyinkii ugu dambeeyay kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab xogaha qaybtood waxay sidoo kale inoo sheegayaan in madaxweynaha uu dalkaas u tagay arrimo caafimaad isaga oo maraya baaritaanno guud oo dhanka caafimaadka ah waxaana taas lagu sheegay sababta rasmiga ah ee uu isaga reebay xubno ka tirsan ama xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda oo safarkan la rabay inay wax ka ogaadaan iyo xubnaha kale ee aan beeshiisa ahayn ee ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya sida agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ka soo jeeda dhankaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ma aysan shaacin xogta safarka madaxweynaha iyo sidoo kale sawiradiisa tagista dalkaas iyadoo shakiyo kala duwan ay ku gadaaman yihiin qarinta safarkan oo ah mid aan rasmi ahayn warqaba TV baaritaanno ay sameysay iyo sidoo kale xiriirro ay la sameysay dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya waxay ku ogaatay sababta rasmiga ah ee keentay in xilligan uu qariyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya safarkiisa xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu arrimo kala duwan waddankaasi Imaaraadka Carabta u aaday sababta ugu weyn waa in xilligan uu khilaaf soo kala dhex galay safaaradda Turkida iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in si toos ah ugu qanciyo Imaaraadka oo maalmihii dambe uu kala kulmayo xiriirkiisa xagaldaac in uu u buuxiyo booska Turkiga iyo sidoo kale booskii Qatar ay ugu jirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya waxay u aragtaa Imaaraadku inuusan si rasmi ah u buuxin karin kaliya booska Qatar waxaana hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu u buuxiyo booska Qatar iska daayay xitaa booska Turkida
تاسو كدغن إن عليس أولي يهي سفر كان تاسنا أي كنتي إن حلغان سفر كان مدحوينها ستو صلوقر يوم داما الرمك لدوان لغو تشيح حيو أرنت اللباد وادنك عافيمات كيسا مدحوين حسن شيخ محمود أيا كله رسيدان وكله وحاو عارم عافيمات وادي ودن كإمارات كعربتا حلغاس وحا مدحتويدا أي ستو سأشاعسي إن مدحوينها سفر كان وقل إيه دن كاس إي إمارات كعربتا ويهي عسوماد وكهلي دن كإمارات كعربتا بل سمد أحوينه مدرور مال موت أو وحكو لما أكما الصمين لن كاس إمارات كتاس أو صوتي إن دادك الصوماليات أي سوين إسكوي ديان سفر كيسا وقدم بينا مدحتو يدا الصومالية أي كو قبطو إن لشاعي حقان رسمي أهين واهين قار كمدا حبناها وهلية مدحويني حسن شيخ محمود يسفر كقيب تكلا ألقيه لي كوفر سقالية طبان ولو مالين كدب هدنا مدحوينه ولو كل مي مدح صارو إمارات كتاس واللي سوي دينا يو سببتا ومدحوينه يدو قار كمدا سفر كيسا لقيه لي كوفر سقالية طبان أي أو أقابلين مدحنا هذا سي وحال يسكو أفقرت إنك بيهان بسفر كان الله شاعين سيئي السنو إيمان سؤاشة ددوينها إيه مدحويني حسن شيخ محمود يوحا أو كلما أولا سمين واهي لنا عيادة كلا دوين إيه مدحدا وضن كإمارات كعربتا مركنا سراكيل سرسرا وكتر سن عيدا كحوق قدالك الصوماليين أو كسوغن قبل كشبه الله دحي وحا قيب كاه سراكيش أغو مهم سن عيدا كحوق قدالك وحا هالك آس أيوتاقين إنه دجيان قرشاها الرسمي قاه ينقشد دولان كاللغو حرين أيو صدح قبل أو كترسن برتمها الصومالية يو كونفورتا صدح دان قبل وقبل كشبه الله دحي هيران يسيدو كلا قبل كجل قدود نقشد أيا أمو قتمت سامين تهدالي إسلامر كان سراكيش كلا دوان عيد مدى دولة فدر على الصومالية أي سوين وغو أركانين يوح كتري كرتو مركلا فيريو أريمها كو قدا من حلقان سراكيش بيش وعيسلي إي بيلوين تأبقال يسراكيل كلا او كغو ريي او ابي لها كلا اي دغو قبل كشبه لها دحيا ابقال ايه قيب وين كقادن ايه تليها عيدن كحوق دالك جنرال ادواء يوسف راقي ايه هالكاس يدو كلا ادري سراكيل سرسرا او كترسن عيدن كحوق دالك حبناها هالكاس كسوغن وحاكم دا حليبان عبدالرساق حسول جنرال قعمدولي جنرال تريديشو جنرال عبدالله محمد نور يسيدو كلا قدوميها محكمة دا قلمدوغ يحمنا كلا ايه سراكيل مهيمة وحالا فيليا إن هالكاس لو قد تشيو نقشد مهيمة أو لحريرتا قاب كي لوغا ساري لها ميشا دقال مياشا الشباب صدح قبل أيانا هاد سراكيشان أي ديرد ساريان وانا صدح داس قبل و هاد رغني غيودا يكسعبان يشبه لها دحيق القدود إيه هيران و هاد أمو قطئين يتهي وبعد دقالك رئيس الوزاري حمزة عبد البرهنة ولي مقالة دا رسابة با يوكو داكو لما كان الدون وحاو بوقنا يام ميلا مهيمة او كم بدا مقالة دا عاسمة دواهي تو بيا رسابة با وحالا فيلا يا ان دوانو او سفرن كاسي مقالة دا چكچيغا وحا كاسي هورماري دورا اما سفر كا اسكمر تيغي دوران چكچيغا مدحويناها دولة ديگان كا سومالي دا وحاو مصطفى عكتر رئيس الوزاري حمزة كسو رويي مقالة دا رسابة با waxaan la filayaa jigjiga sidoo kale inuu ugu soo dhaweeyo iyadoo waxaan xogaha qaybtood ee warqabad hadda uu helay ay tabaaxayaan in ra'iisul wasaaraha xamse abdi barrasil lamida qarinta safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee imaaraadka isna uu qarin doono safarkiisa magaalada jigjiga maadaama su'aalo badan ay dul hogan doonaan hadii uu tago warka warqabad tv na waa intaas nabadgelyo